guddida joogtada golaha guurta Somaliland ayaa saaka u yeeray wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Said. Wasiirka iyo saraakiisha ugu sarsareysa wasaaraddaasi ayaa saaka hor yimi guddida joogtada golaha guurta Somaliland. Doomiyaha guddida joogtada golaha guurta Somaliland Saciid Cabdulaahi Yasir ayaa ugu horreyn kulankaasi furay, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa in wasiirka loo yeedho ka deegaanka macdanta iyo beeraha si warbixin looga helo oo golaha dabeetana arrimaha ka yimi ee dooda ka dhalatay ee guud ahaan runtii cimiladu isbeddel xoog leh ku yimi oo maraashala iyo waxay ahayd ay axbaa weerar nagu hayay, hadahayntana way ku jirtay, roob la'aan waa jirtaa. Dee wax la isweydiiyeyba cimiladiiba ku helinaysay warbixintii iyo waxa ku qorshaysan iyo shuuro badan ma helaynaa unbaa taalla maanta. Dhankiisa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Said ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda, waxaana xusay wasiirku in la dhammaystiray goobtii la dhigi lahaa raashinka ay xukuumaddu ka iibsanaysa beeralayda dalka si loo dhiirigeliyo. Sidoo kale waxa wasiirku xusay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo jeediyey in laga iibsado dalagyada u baxa beeralayda dalka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa waxa uu xusay in ay booyadaha biyaha dhaamiya caqabad ku yihiin wax soo saarka beeraha, waxaanu sheegay in ay wax ka qabashadooda ka wada shaqaynayaan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa waa beeroobaad runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland 2019 ayuu ballan qaaday in wixii dalka kasoo gaa la iibsado ay wasaaraddu maaliyaddu muxuu ahaayey u diyaarisay wixii lagu iibsan lahaa. Marka arrinta runtii way fushay, muxuu ahaayey ballanqaadkaas uu fulay, lacagtii kaasha way taallaa, waan u haynaa. Caqabada qoreynaga horta waa haynaa, halkii la dhigi lahaa unbay noqoto, halkiina maanta way dhaabatay gabagabo. Marka weygan ama weyga dambe soo socda kulley waxaanu bilaabaynaa iibkii raashinka soo go'ay dalka. Haddaan soo qaato beeraleydu aad bay u dadaashay xal mushkilo bay naysata, marka maalin dhaweyto aanu soo aragnay oo iyaguna laftooda haddana xal nooga baahan. Markaan Dar es Salaam tignay iyo markaanu deegaanada caasimada ku dhow aan tignay, waxaad arkaysaa dadkii beeraleyda ahaa khudaartii si fiican bay u soo saarayaan, laakiin mushkilada qoreyn haysata waxa weeye qofkii ceel buu qodaya, ceelkii booyadun baa laga dhaaminayaa. Waxaad arkaysaa nin 2000 oo geed leh, magaad inaad Dar es Salaam oo kale 2000 oo geed oo liin macaana leh oo hantida kasoo geli lahayd iyo magaaladan way naga filan lahaa, laakiin ninkii markaa ceelkii wuxuu ka waramanaya 50 booyad 60 booyad wuxuu ku xisaabtamaya. Waxaad arkaysaa dhirtii way engegtay iyo booyadihii oo biyo saa isku daba taagan oo lasoo waraabinay laga soo dhaaminay beeraleydii. Marka runtii taasina caqabad ba beeraleyda nagu noqotay. Wasaaradda biyahanu isla kaashanaynaa, dhowaan waxaan doonaynaa inaan go'aan ka gaadhno oo booyadahan meelo gaara biyaha si loo kontrol laha. Waa ininkii markuu arko booyadii wuxuu ku dhaaminayaa wax gaadhiya 60,000 iyo 400,000 oo kale ku dhaaminayaan. Intaasoo booyad baan maanta helibi wuxuu samaysanayaa jingad yar buu jaadka iskaga cunayaa, booyadda halkan ba dawada loo gelinayaa, khudaartii iyo shaqadii beertiina way engegtay. Marka waa arrin runtii u baahan iyada lafteedu inaanu iyadna hoosta ka xariiqno oo u baahan go'aan. Dhankooda xildhibaano ka tirsan golaha guurta Somaliland ayaa waxay halkaasi su'aalo ku weydiiyeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, halkaasi oo wasiirkuna si wanaagsan uga jawaabay. Wax beerta dhibaatada ugu weyna haysataa waa hay-adda WFP la yidhaah. Hay-adda Soomaali alla maalintay wax beertaanay roob fiican u do'o ee ay dalaga goosanayaan, waqtiga ay dalaga goosanayaan mucaawino keenta. Maxaad u kala jahayn weydeen hay-adda iyo dadka? Sababtuna waxa weeyaan mar alla markay wax soo goostaan ee hay-addiina wax keento, wax caajis noqday iibkii wixii la soo saaray, kadibna waxaa dhacda inay dadkii ka caajisaan marka dambe ka qarcaan inay wax beertaan si ay dadku u dhiiradaan. Maxaad arrintaa wax uga qaban weydeen? Ta saddexaad, ma idinla tahay inaad dadka bartaan inaanay biyaha roobka siday uga faa'iidaysan lahaayeen ee beerahooda? Nin waliba bal shaqsi waliba xataa kuwan magaalada deganna dhow
إن بيها حرال لهاين وقاف كوا حرال لهاين ولي تام يسكت ذيذن هذا دولية في ورونا وهاي دولية في أن وقتيا واحد نقصه بتاع واحد بيك راشني كنتا أن رنتي وان يسكت ذي يعني وان أرنتا أدب ما نقصرناي لكن وحيا بعدين صار صار إنه إلا أي مقولي يسكت في العشمان وقارين أو واحد نقصرنا وان وحويا ولي ما ينان قارين يسكت في العشو طلبات qodob kala labaad inuu heliyaa waxa weeye raashinada hadda aynu soo saarno dalkeena ka soo go'a waxa inagu yar isticmaalkiisa oo maalmo baa waan ka hadalnaa wasaarad beerahan waa inaynu raashinka isticmaalnaa waayo wax dalkaysa galaanka haruurka ah ama galeeyda hadii la kun iyo kun shilno lacag uu yahay qofka beerleyda dib u ku yahay inuu galaanka haruurka dalaca waxa ku xiran tahay mar walba inaga inagu xiran tahay waa inuu dadkeena ku dhiri gelinaa golahan aad kaga doodaan dadkana inuu ku eegay dal raashigana inuu cunno boqor ahmed abdi 5 tv hargeysa